خايد الدورستي الطيادة عيا قبل كا ساحل كفوليسي خول قل الله حريرا بدقب كا الطيادة عنتو ينكا وحا اي كسو اروريين هنقراد الراشين كا لغو كايديو راشين يعبتان حماضي او ترابدان راشين كا يعبتان كا ايا خايد الدورستو قبتي استدواها خايد الدورستها الطيادة قبل كا ساحل محمد علي السودي يا اوغو باقهي كان عصتادا ina iska ilaaliyaan cuntooyinka xumaaday iyo kuwa waqtigoodu dhacayba waxay sidoo kale sheegeen talaabooyinkan cidii u hoggaansamay weeyda in ay talaabo sharci ah ka qaadi doonaan khayada dawladda ee tayada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa mudooyinkii ugu dambeeyay ku hawlanayd sidii ay u ilaalin lahayd badqabka cuntooyinka isla markaasina waxa ay soo ururinaysay cuntooyin dhacay kuwaasi oo ay gubaysay si loo badbaadiyo nafaha iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Rabila Ahmed Diri CBA TV Hargeysa. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121